بسم الله الرحمن الرحيم. halkan maanta waxaan ku qabanayaa shaacinta xildhibaanimadayda inaan u sharaxanay dib mar labaad anigoo mar koowaad soo dhaafay. magacaygu waa intaa aad hore baan xilka ugu hayay. waxaan ka sharaxanahay xusbiga lama huraan. astaanteedu waa awr baarqaba. oo astaanteeda dee aniga astaanteeda weeye haddaan taariikhdaydi hore ka warramo, anigu dhalashadaydu waxaan ku dhashay miyi, ayaan ku dhashay magaalada weynaantaa ku yabi. yaraanteydii waxaan ka bilaabay maqasha, ariga, 7-10 jirkeygii geela, 20 jirkeygiina beeldaajiya baan ahaa. beeldaajiya ayaan ahaa oo garta halkeeda ku jara markay murugto loogu yeedho oo leeyahay fiinta istaagtay ka furfura baan ahaa. waa aniga. kabacdi halkaasaan magaalada ka soo galay. markaa xilka dhaxaltooyaan ku yimi oo waa dhaxlay halkaasaan ka soo galay isagana. oday dhintay baan uga dambeeyey adigu xilka. dabadeetna kabacdi halkaasaan 10 sano ku fadhiyay. 10kaasoona badalka halkaasaan ugu talinayay. meeshan waa kursigii ugu cuslaa, waa halkii ugu adkayd. waxa weeyaan waa biyo culus. biyo culusta dalka ama sharcigiisa laga hagaa waa barta, waa kursigaa. looma baahna dee in cid kasta la kulan. anigu imika waxaa maanaa iska nasto. maalin dhaweyd shir hore oo shirkan ka horreeyaan qabtay aan idhi waan iska nasanayaa. waa lay diidi. dal iyo dabad qayradaas yeedhay, wax la yidhi xilka ha ka tegin. waa laygu dhegsan yahay. sida aawadeed baan usii joogay. midda kale anigu ammaanada inaan dalka ammaano u hayo oo dadka ammaano u hayo oo masaakiinta u hayo oo ka laangaraa u hayo oo ka curyaanka u hayo oo ka carab kala u hayo oo ka socon waayo u hayo oo istaanta gabowday xilka u hayo baan isoga in ammaano laygu wada aaminaya tahay. waxba kama cuno. sidaasina ammaanadii markaa ku haya. way aragtaan dadweynow idinba indhihiina idin macalina. sidaa aan maanta ahay baan maalintan xilka yimi inaan ahaa. war hal bay igu biiray. ma ninkaygaysan ammaan ahayn. haddaan ammaan aanan ahayn oo aanan wax iga degayaan socalolama yeeshano ma ballaadheen. sidii baan arig doorta mar labaad ila way aragtaan. yaa shaaha kiyaan cabi jiray baan cabaa. cuntada intaa dalba jiraan dalbadaa. gurigaan ku jiray baan ku jiraa. gaadhiga kii baan ka wataa. gabdhaha tii baan qabaa. asalaamu calaykum. magacaygii waa muna. waxaan ku dhashay waddanka Mareykanka, gaar ahaan Virginia. astaanteedu waa Geeyo Bureeqa. waxbarashadeydii waa double master. waxaan jaamacaddan ka soo baxay jaamacadda Mareykanka, jaamacadda London, jaamacadda Canada, jaamacadda Australia, jaamacadda Jarmalka. marka waxaan shaqayn jiray Yemen baan shaqayn jiray, mareernimo aan galay. Liibiya aan shaqayn jiray, mareernimo aan galay. markaa adduunyadii meel kasta baan shaqayn jiray, mareernimo aan galay. aqoontaydii iyo cilmigaygii weeyaan. ma jirto gabadh Soomaaliyeed iga aqoon badan. markaa ma shaqayn karo waddan badan baan shaqayn jiray. markaa aqoonkaygii iyo cilmigaygii. hay'adaha waaweyn baan shaqayn jiray. waxaan shaqayn jiray UNHCR, UNICEF, MRR baan shaqayn jiray. marka hay'adaha waaweyn baan shaqayn jiray. 50,000 oo qof baan maamulin jiray. shaqadii markaan tegin jiray helicopter baan raacin jiray. marka xildhibaanimo waxa weyn mahaa ani dhinacaygii. sababtu waxa weeyaan Mareykankii madaxweynihii Mareykanka John Boehner wuxuu igu yidhi anii la shaqee. markaa laakiin aan waxaan diidayay dadkaygii waddankaygii aan doonayaa aan caawiyo, aan shaqeeyo, horumar aan gaadhsiiyo. waxaani codsanayaa aad ii doortaan haweenkii iyo dhalinyartii oo dhammaan iigu doorta.